السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوادا برنامجka kan cusub kaasoo ku saabsan arrinka midnimo qaran, iyadoo ay muuqato baahida ugu weyn ay bulshada Soomaaliyeed maanta qabta ay tahay midnimo qaran, gaar ahaan xilliga kan isaga ah ee halista ah ee ku aadan iska caabinta damaaciga dowladda Itoobiya iyo Xabashida, iyagoo ku ah duulaan dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed. Ujeedadooduna ay tahay dhul ballaadhsi iyo in ciidda Soomaaliyeed la wareegaan. Arrinkaasuna uu ka dhigan yahay ciribtirka ummadda Soomaaliyeed. Saas awgeed daawade waxaa isweydiin leh damaacigaas isaga ah iyo xadgudubka iyo duulaankaas isaga ee tilmaaman ee ka soo jeeda Itoobiya, sida looga hortegi lahaa iyo qaabka looga hortegi lahaa. Arrinkaasoo run ahaantii u baahan ka hortagaas isaga ee tilmaaman in la helo midnimo qaran. Midnimada qaran waa mid uu xil ka saaran yahay bulshada Soomaaliyeed, shacab ahaan iyo maamul ahaan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqoto Soomaalida ku nool jamhuuriyadda iyo hadday noqoto guud ahaanba Soomaalida hoos tagta qaybaha gumaysiga ee Kenya iyo Itoobiya, la gaadho Soomaalida laftooda ku sugan jamhuuriyadda Jabuuti. Midnimo qaran waa midnimo qaran ee ummadeed ee Soomaaliyeed oo ah mid aan ku koobnayn carri ama juqraafi gaar ah. Midnimadaas waa nasiib darro haddii lagu eego si gaar ah hoggaanka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, laga soo bilaabo madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud, la soo gaadho xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida. Arrinku inaanu qaybahaas iyaga ee tilmaaman ee xusan aanu ku ekeen, balse guud ahaan uu xil ka saaran yahay daawaday arrinkaas isaga ee midnimada ka sokow marka laga yimaado hoggaanka siyaasadeed iyo maamulka, shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan uu ka saaran yahay xil gaar ah iyo xil guudba. Arrinka midnimada qaran ee lagaga hortegayo damaaciga Itoobiya iyo Xabashida. Halku dhiggaas isaga midnimo qaran waa mid la-aantii aan ay suurtoobeen ka hortagga damaacigaas isaga ee tilmaaman haddii meesha ay ka caaginaato daawadayaal midnimada qaran. Midnimada qaranna ay tahay arrinka wax kasta iyo khatar kasta iyo baahi kasta oo ummadda Soomaaliyeed qabto ay kaga hortegi karto, kulana saan qaadi karto waayaha ku ahaadaba ha ahaade iyo muuqaalku yeeshaba ha yeeshe. Waxaan ogsoonahay daawadayaal in ka hortaggii kooxda xajirka iyo argagixisada ee shabaab ee baahidu biday bulshada Soomaaliyeed, arrinkii isaga ahaa in bulshadu ay danaheeda u foofto oo ay ka hortagto cadowgaas isaga ee gudaha, waana arrinkii la isku daba riday
uu soo baxay muuqaalkii isaga ahaa ee lagu tilmaamay ciidamada macawisleyda. arrinkaas isaga ah waa mid laftiisu maanta taagan, sidii ay qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed ugu hagarbaxeen difaacidda dhulkooda iyo iska caabinta kooxda xagjirka ee ururka Al-Shabaab. ay bulshadaas iyada ah ee beelaysan ee qabaa'ilka ah maantana laftooda uu saaran yahay xil gaar ah oo ay ku difaacaan kana galaan kaalinta horseedka dalkooda iyo ciidooda, iyagoo arrinkaas ugu horeyn iyo ugu dambeynba ugu daneynaya aayahooda iyo noloshooda iyo difaaca naftooda. cadowgaas Itoobiyaanka ee xabashiga ah ee xaaladiisu ku salaysan tahay dhul ballaarsiga waa mid ku soo jeeda oo ku soo fool leh beel kasta oo Soomaaliyeed. saas awgeed uu beel kasta oo Soomaaliyeed xil ka saaran yahay in arrinka horseedka iyo difaaca iyo iska caabinta ay qayb kala qaadato dowladda Soomaaliyeed, iyadoo halkaas iyada ah lafteeda sidii qaabkii beelaha Soomaaliyeed ee harti ugu hagarbaxeen difaacii magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool iyo deegaano kale oo la mid ah gobolka Sanaag ka mid yahay iyo degmada Buuhoodle sidoo kale laga sugayo beelaha Soomaaliyeed iyo beelaha harti gaar ahaan laftoodu inay u istaagaan difaaca dalka iyo ciidda, kaalin weynna oo cad oo mug leh ka qaataan arrinka midnimada qaran. midnimada qaran saan tilmaamay waa mid loo baahan yahay run ahaantii inay ka hirgasho guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, lagana bilaabo salka oo shacabka Soomaaliyeed arrinkaas isaga ah u istaagaan, balse aanu noqon arrinku mid lagu hadleeyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed. sidoo kale looga baahan yahay waxa loogu magacaabo maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo had iyo jeer isku daya inay muujiyaan hoggaannimo siyaasadeed oo barbar socota xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. maanta uu arrinku taagan yahay inay muujiyaan isbarbar taag midnimo qaran oo looga gul leeyahay difaaca dalka iyo ciidda, xil gaarana uu ka saaran yahay maamul goboleedyadaas iyaga ah ee xusan inay kaalinta horseedka ka qayb qaataan oo ka galaan difaaca dalka. uu xil ka saaran yahay iyagoo la oran karo inay yihiin qaybaha siyaasadeed oo la ogsoon yahay in dhawaaqooda siyaasadeed iyo kaalinta siyaasadeed ay muujinayaan inay taagan yihiin ee ka keentay arrinka lagu magacaabo golaha wadatashiga Soomaaliyeed. loo baahan yahay in laga dhabeeyo golaha wadatashiga Soomaaliyeed maanta baahida wadatashiga loo baahan yahay maanta oo ay halkaas iyada ah
معنيه قرب استاق ugu noqdaan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliyeed oo si wada jir ah kala galaan kaalinta wada shaqaynta iyo difaaca iyo iska caabinta ku aadan ilaalinta xuduudda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. taasna looga taagan yahay in laga waantoobo xiriirkooda guracan ee la leeyihiin dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenyaba, tusaale maamulka Jubba ama Jubbaland, oo looga baahan yahay wada tashigii isaga ahaa ee isku ismeen iskuna magacaabeen in arrinkaas isaga ah laga akhristo hab u dhaqankooda siyaasadeed ee maanta taagan. saan sheegayna wada shaqayn mug leh oo cad oo midho dhal ah oo la taaban karo ee ka geystaan iyagoo macnihii la shaqaynaya garab taaganna xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. dhammaan daawadayaal qaybahaas iyaga ah ee siyaasadeed ee maamuleed iyo dhaqanba waxaa looga fadhiyaa arrinka midnimada qaran iyo wada tashiga iyo wada jirka wada shaqayn ee ku aadan iska caabinta xadgudubka iyo duulaanka shisheeye. arrinkaas la-aantiisaana uu noqonayo muuqaalka Soomaaliyeed mid ku dambeeya ciribtir, loogana baahan yahay run ahaantii wixii tegay in laga waantoobo. daawadayaal, waa anigoo ah Khaalid Xasan Yuusuf. ilaa intaan ku kulmi doono barnaamijka kan mid kale oo la mid ah. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.